دكتور سلابان محمد محمود ayaa kormeer ku tagay lamaha garsoorka ee magaalada Garoobe goobaha uu kormeerka ku tagay ayaa waxa ka mid ah maxkamadda gobolka Nugaal maxkamadda sare ee Puntland iyo xafiisada xeerarinta dikr salaaban ayaa waxa uu sheegay in safarkiisu ugu korgalay xaaladaha garsoorka ee maamulka Puntland waxa aad ugu faraxsanahay xeerariyaha guud ee dowladweynka Puntland inuu ugu soo dhaweeyo xarunta garsoorka Puntland ee magaalada Garoowe waxaana ka dhigaystay xeerariyaha guud warbixintay garsoorka anoo labada kulmay dhammaan qaybaha kala duwan ee garsoorku ka kooban yahay uu xeerariyaha tilmaamay u horeyso xafiiska xeerariyaha guud ee dowladda Puntland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare golaha sare ee garsoorka guddoomiyaha raxfaanka iyo howlwadeenada kaleeta ee garsoorka ee kala duwan ee xafiisyada maxkamadaha iyo garsoorka ka mida ujeedada booqashadeeda waxay ahayd inaan kormeer ku sameeyo warbixintii garsoorkana aan ka dhagaysto garsoorka dowladda Puntland talooyinka iyo horumarka iyo istaraatiijiyada dowladda federaalka Soomaaliya ee garsoorka la xiriirsana aan uga warbixiyo waxyaalihii la xaqiijiyey iyo qaabkii horumarka iyo dardargelinta hagaajinta garsoorka Soomaaliya iyo meesha loo socdo iyo himilooyinka la rabo in la gaaro qaabkii loo gaari lahaa waxaas oo dhan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa xeerariyaha guud iyo madaxda kale ee garsoorka dowladda Puntland oo si fiican ugu soo dhaweeyay Xamuudaacad Raadiyaha TV-ga City Muqdisho.